سلام الله عليكم إذا هانتي بيخيارته وذا نقل حريد دايميل كاستي هو دون ذاك جوكتان ومركلا إيو حبين تيني فاقدا دا وحانا دا وضايا البرنامج كينا أنقبي أهم بديرة دا كوساري دونا وركيو قد بيقود أهم بنقسو قارا أني راه دي جيس كا أفريكا هدا أنكوب اللون وركا نقسو قارا يا دالكا سيتو بيا يا تلماما يا إن حالات لغا دايرين يا إكتا غانتا هاي غوبال كا سيتي حيلي لغو تلماما غوبال كا سيون وسن وحمة تلادة وسكولة هين دولة دا دحيئي يولي ومدة دولة ديغان كا سومالي دا إذا ما فربضانو ماليشيا دا أو لا تلمامي إن أي كسو قدوبين دان كاسي يو أمبابا هاول غلا أي كسو سميين حاد كاولو داك دولة ديغان كسو مالي دا أيا لغو سولو ويي مغالا دا جيك جيغا أدبا فافاين تا أيا تسيدو كلا دا وديال كو مغلي دون تا برنامج كينا مغالا دا قرو وانا وحاكا بلا مقاح بلاران تاسيو أو لا تلمامو يين اسكور فرديان كو حاها معارض كي يمامو الكاني راه دي وهو قامي سعيد عبد الله داني adaba waan ku qaadanigay doonaa sida loo kala fadhiyo iyo xaaladii ugu dambeeyay ee Puntland dhanka kale Muuse Biixi oo maalintii shalay ciidamadu farabadan ay u soo qalin jibeen ayaa tilmaamaya ama laga cabsi qabaayeen oo dagaal ka qaraxo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool dhanka kale koonfurta Soomaaliya waxa la tilmaamaya Cali Jeeti Cismaan iyo waliba gobolka Hiiraan ayaa ku dhawaaqay maamul u gaar ah taasoo sheegay tilmaameen inay ka go'ayaan gabi ahaanba maamulka Hirshabeelle ninka lagu magacaabo waa gudoomiyaha baarlamaanka federaalka ee dalka Soomaaliya Sheikh Aadan Madobe iyo mahad salaad ayaa la tilmaamaya inay hanjabaad hawada isu mariyeen xilli Sheikh Aadan Madobe loo diiday inuu u safro dalkaasi Masar hadaba warbixinada ugu dambeeyay magaalada Baraawe iyo guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa balse aan ku horeyno si kooban wararkii ugu dambeeyay ee dalkaasi Ethiopia ee hadii aan ku horeyno shido maxaa ugu dambeeyay gobolka city xaaladiisa balka waran masuuliyiinta la leeyahay ma matalaan ee hadana ka soo jeeda ee hadana xilalka ugu weyna dowlad deegaanka iyo mid heer federaalka haya maxay kugu muuqataa aad iyo aad ayaad mahadsan tahay faragudow ee xaaladda gobolka city waa mid aad u cakiran gobolkaasi waxa uu marti gelinaya gaajo iyo macaluul iyo culad aan daba dhamaad lahayn oo duulaan culusa oo jahooyin aad u tirabada kaga soconaysa gobolkaasi sida aan wada ogsoonahay galbeedka city waxa ka soconaya isbalaadhin aad u ballaaran oo wadaan maleeshiyaadka canfarta oo garab ka helaya militariga dalka Ethiopia hase yeeshee waxa dadka u cuntamila ayaa waxay tahay siyaasiinta ugu tunka weyn dhanka federaalka inay guud ahaan intooda badan ay ka soo jeedaan gobolkaasi hase yeeshee aan wari lahayn siyaasi ka danqanaya dhibaatada halkaasi ka taagan iyo culadan duulaanka canfarta ee marba marka ka dambeysa deegaano hor leh la qabsanaya dadkina la barakicinayo hantidoodina la dhacayo militariga dalka Ethiopia ee gobolkaasi lagu wareejiyay ayaa garab siinaya maleeshiyaadka canfarta iyadoo dadka Soomaalida gudaha deegaanadaas ay ka qaxayaan sidoo kale eedo waaweyn ayaa loo soo jeediyay xogaga matalada dowlad deegaanka Soomaalida ee gobolkaasi ka soo jeeda uu ka mid ka yahay madaxweyne ku xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida dhawaan safar waday madaxweynaha dowlad deegaanka ku xigeenkiisa madaxweyne ku xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida aan dhahay safar waday gobolkaasi ayaa lagu cambaareeyay inuu booqan goobaha ay dhibaatadu ka taagan tahay goobaha ay canfarta dadka ku xasuuqayso goobaha ay gaajada iyo macaluusha ku baabadeen asagoo magaalada Dirdhaba iyo caasimada gobolkaasi ee Shiniile oo kali ah ka soo jiray ayadoo arintaasi si weyn lagu dhaleeciyay madaxweynuhuna una matalad ahaan iyo dadkaasi dhibaatada ee ka jirta mas'uuliyadeeda una qaadanin gobolkaasi waa gobol go'doon ahaan ku jira guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida hase yeeshee bulshada dowlad deegaanka Soomaalida mar arah laga weydiiyo gobolkaasi ayay eeda weyn saareen Aadan Faarax oo ah madaxweyne ku xigeenka xisbiga Barwaaqo oo goob doorashadiisu ay tahay galbeedka city deegaanadan ay gabi ahaanba canfartu la wareegtay waxaa la garan leeyahay Aadan Faarax waxa uu ku doodi doono doorashada dalka Ethiopia soo socota ee waxa goobta uu ku codayn doono ama goobta laga soo dooran doono maadaama uu siyaasi Ethiopiaana deegaanadiisina qoomiyad kale oo ka tira yar ay la wareegtay marka dhibaatada meesha iska jirtay mid ma aha meeshan oo kaliya lagu cabir karo waa mid u baahan gurmad aad u ballaaran oo dal iyo dibadba leh dhanka kale Ibrahim Uthman oo ah madaxweyne ku xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la tilmaamayaa inuusan weli yalihi dhaafin sidii meesha loogu magacaabay Shiniile oo uusan gaarin ba deegaanada ay dhibka ka jiraan waana ninka matalaya gobolka City iyo guud ahaan ba deegaanadaasi marka maxaad ku tilmaamay lahayd midaas waa mid dadku ay sida weyn isu weydiinayaan Aadan Faarax maxaa loo doortay inuu mushaar oo kaliya jigjiga ka qaato hase yeeshee adaf waxaan ka wadaa madaxweyne ku xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Ibrahim waa waxaad moodaa in loo doortay kaliya inuu mushaar qaato sidaan wada ogsoonahay ninkani waxa lagu keenay isjijiid aad u ballaarna oo gobolka city siyaasiinta Aadan Faarax iyo Mustafa Maxamed Cumar waqtiga ay fudays dareen
وآدم فارح ويرنيك كلي أنا أنا كن سنة يا أما مثلي كره أما كرسي كي جسمي قام أنا قوة من كرسا زيد لكن واحد مودا إنه كسر دورته وكلية إنه أنا كذب هلين أما قبل كان متلادي سكالين بلشدنا إنه وحوش شيء كرين مركا آدم فارح نيك إبراهيم وحمر وضدي آدم فارح سي آدم فارح هوستا أي كحرزين وحالي قوساء بيساد هوستا أي كحرزين لابوضو هوستا أي كحرزين بلشده هنوزو جيدين هلا هدير نباتده هلا قيبسان دارين كددك يعني هدا أوتوك تدارين كوضي كو عبيرا يعني هدو مركا ميديا أو شاس لكيانان مثلا الأمام ماشاس كسو بحيز مركا مركز تواني دير دابو يشيني لغسو جيريو جيك جيغر لغو نستواه مركا حالة دا قبل كاسي وميد ساسا وميد أدو عكران مستقبل كان قبل كاسي هدانا ودن ويستاغ يدد مثلا يدد ديان كان أيوة قلين حق سلاح دان لهن مستقبلك وحل لو ريجدون تعفرته وين قبسن دون تا حتى نقرشيه ويسعدان من الطريق يعفرته أيان أقل قلنا تتكاس لو ميدو ما هو بنان إن عفر كبيران وعفرت سيدون تا كي يشو إيه إن جودهم بكسو قحان لا بدهم بوفرن أديا بعضهم ما حد سنت هاي داود يلاقي كلا عيد ما يدو فر بدن وملشيا هذا أو لا تلمع ميو إن ملشيا كيدت كقبائل كأمة وقبلة دا كهول غير جري أو دوان سيد الله سعطة بنتي ميل سقو جي جود هم با لوس مي يي لامبر يولي با إسكو هباين أو لا دي بلوه بي أو لا تلمع ميو إن كهول جل كسمين ين دول جان كسومالي دا دنك وحدود كدل كسومالي كلا ودا ويا لوس ودويا مجال دا جج جج هذا با وربحنا دي جود بيجي يقاب كان ممكن ملشيا كايوها وقران وحا ونلو ذا جيا صاحب كي نك لقوم قاعد شدو شدو قاب كين ممكن وهم ملشيد واحد مدة إن قاتن وجبان أذ لو بهنا أما إن قرتن ودنيد أي دلك يدين كود إن قرتن بالمدة علم ملشيد كسيدا أن ود أقصون وإذا ما فعوين وتاريخ إربيلين علم مدني وإذا ما دلي ليو بوليسكي تدك بابية حسوقي هذا نمشي كودن بين أروين علم ملشيد كو ما إذا مدتك أي وحكة شكتان أي دباتك شكتان حصل يا شيء ده دارن وحرق قبته وحرق بابيه وهلا أركي مركب واحد مدام ما أنت وقت وادي إن الجوجو إذا مدى العدالة ضرر أي لكل مين تمانك سنة قدام بس أيوة عندك أوفع ويناي دول دينك سومالي ده أي لا كسر ده قال لي إن إريتريا بار ما كسر ده قال لي وقولوا وين دينك سومالي ده كسر هو يجي أرجع حسنا دينك أو ترى بنقول ده قال لي أي مدام ما أنت عود على دينه يهين أيضا كان إلا وقت اللي بولس كديب له حري بولس بديب له وصو يقلل يا لجيري حاول قال لأد أبلارن الله قدير سد أرجع حسنا أي سوق الويدي أي كفرين حدها قبل هذا قرر حي ورير أفدر guud ahaan deganadaasi hawlgal aad u balaarmay ku weyn xulaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Axmed Umar waxaan waan balyeenayaa inuu dhawaan sameeyay record caalami ah uu sameeyay dhawaan intii aan la yuu booliska la kala dhaniyay madaxweynuhu qorshe caalami ah u ciyaaray anu arintaas ragii kula tiri waxaan leeyahay waxaan mahadsantiin waxaa la sameeyay ciidamada oo hore si beelay u kala fadhin jireen ciidan kasta degmadiisa iyo gobolkiisa ayaa bas u ilaalin jiray oo ciidan waxaan milishiya beelad ay ahaayeen ama ciidanka milishiya ciidan waxay ahaayeen gobolka gudaha kale ee inta degmo uu ku kooban yahay degmo kasta ciidan milishiya ilaahay قبل كنا عيدا قارو لها سنة هذا ما يبغى شقين جن عيدا والله قبل كيسة يدجاني بس وكان قل جن وقت يأنا في الرد قال من ساس وكلتهم بعد حس الشيء مصطفى محمد عمر وحسم عشان سنة وحل كاي إنه عيدا ما دام ليش هذا قبل كل الكلام بسوري بحرس كوكا انت ما برغط ليش فريسين كل يبرزك هل كاسة لجو روري مركي لجو روري وحلو اسمه هل تلس ciidan ka tanaa isku dhaafalay ciidanka qabiilka waxa la sameeyay ayaga umar isku daray guuto guuto nooc aliyu boolisku ay regimentiga iyo ciidan goboladka iyo u kala hayn ba loo bangeeyay nooc asa loo sameeyay ciidanka waxa la yiri meel kasta ka howlgal kartaa ki daawu dhashay wuxuu joogaa city wuxuu joogaa ki city u dhashay wuxuu joogaa qoraxay waas nooc aliyu boolisku isna ma loo sameeyay marka hadda waxa sahlay in ciidamada hadda tusaale ahaan ku soo qaadayaan haday argagixisada isku dayday sidii waagid weeyta weerarka ay soo qaaday ay ku soo qaaday gobolka afdheer iyo gudaha ay ku soo qaaday haday soo qaado ciidanka laga horgeynayo waa malaysia liubers ma la soo liubers waa boolis laakiin ciidanka malaysia waa ciidan sida liuberska u tababaran waa haba la dhaho liubers way ku hubadnaayeen laakiin tababarka iyo nooc kasto ay hadda way kismiin dhawaan dawlad ay isticmaali doonta marka dadku iyo argagixisadu ha ogaato in dawlad deegaanka Soomaalida ciidamo noocyo badan kale u leeyahay marka ciidankan milishiyada hawlgal bay ka sameeyeen xuduudda dawlad deegaanka Soomaaliya la wadaago guulo waaweyn bay ka sooyeen xaflad soo dhaweyn ah ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ayadoo wacdarihii soo dhigeen halkaas laga soo bandhigay marka waxaan leenahay ciidamadaasi guuleysta hor u socda amaanka deegaanka maanta idinka ciidan u ah liubers ma joogan wakaas aad iyo aad baad u mahadsantahay dawdayaal xubinteenii faaqida dayay inuu bartanka kaga jiray
وإنو قادا ديگي دونا وررقا وغودن بيه نغسو غاريا مغالا دا غروي عاسما دا مامولكا بوتلان بلسي مركا هوري بلا إنو كو قادا ديگنو حالا دي وغودن بيه مغالا دا لاسعانو دي موسبيحو هنجبا دي ووليبا إذا ما دي وغو فرح بنا مالان تيشتالي وغو سوحري مغالا دا بربري عاني داه دي غوبالكا حيبتا تاسيو الله تلماما ييني كاقب غادان دونان داقا اللو انتا بدان دادكو اي كاسا دالين ييني كدحي دونان دولايد كمقالة الله سعاند انكا سوحيقو غيساسي ايو ديار قروبين سيدي اي سيقا دفاعي لها ينقر درادكا غيماني سردان كاسي يووليبا مامولكا سوماني لان قدبا ارندنا يا وحكا ويديني صاحب كي غوني غوني يوقاب كي وحو السعودان او عيدما دلسواتا وبراي يقودهم بديغان داسي حالة دو بالمغور ان فرقدو aad u mahadsan tahay in magaalada Lascaanood waxa ka jira xaalad aad u kacsan isla markaana laga dareemay saansan culadeed ayadoo Muuse Bihi Cabdi lawday kun oo hadda u soo tababaray oo ku soo wajahayeen magaalada Lascaanood isla markaana ay doonayaan ka qayb galaan dagaalka mar dhow dhici doono marka waxa la sheegay Muuse Bihi inuu sheegay wixii hore in xaraga dagaalamayeen laakiin hadda wixii ka dambeeyay oo xog ku dagaalamay doono wax u reebana aysan jir doonin marka waxa umaleysaa in ciidmadaas lagu soo gurayo ayadoo markaan dhankan Puntland xisada ka jirtana ay saameysay waxa la yiraahdaa ciidamada SSC kadib markii Colonel Jimcaali ciidama ay wateen ay aadeen dhankaas ee garoway marka SSC waxa leeyeen aan aag laga bixin dagaal baa soo socdo Muuse Bihi oo soo hubay waxaan ku soo wajahay magaalada Lascaanood ciidamo cusub oo dhalinyaro yar yar ilmo yar 16 jir ah 15 jir ah ayaa ka buuxay wax soo toobara Muuse marka qaramada midow ayaa had kor joojin dirta caruurta baara jirtay qoryaha wadatay inay baartaal rabay Muuse Bihi Cabdi ciidamada October ku soo saaray marka hadda waxa leeyahay ugu dambeyn dagaal ayuu doonayaa waxaan ku soo wajahay magaalada Lascaanood ciidamadiisana ku soo wajahay nuxtar ayaan hoggaaminaya sida la sheegay marka haddii dagaalku soo galaan waxa waxay noqon doontaa SSC ayguna difaacaya galan oo ciidamo far badan diyaarsadeen waxay noqon doontaa in dagaal halkaas uu ka dhaco isla markaana ee labada nacab ay isfar saaraan fargudo qolada marka maxaa u qorsheysan yani lahda xogaga SSC oo in dhawaalaba magaalada soo difaacanayay maxaa qorsho u yahay SSC difaacoodii iyo ciidamadooda si kordhiyeen iyo hubkooda si badsadeen moogiye waxba kala ma jiraan xalay ilaa shalay waxay ku jireen heegan in markii ciidamada tababarka loo dhameeyay ilaa wixii ka dambeeyay in dagaal qaadan rabeen dagaalka markuu bilaawdana kuwaas iimaanaya ee macnaha ragal celis u soo galaan si marka dagaalku u sii kulaado marka xalay SSC mikrofoonay wadatay aagii aan laga soo bixin dagaalka lagu jiro qololba aagidaas ka xadirsi xal dhandhaayeen marka een waxay ka baqayaan dadka inay magaalada soo aadaan isla markaana ay gadaashood xabad ay ka bilaawato marka waa lagu guwaabinay waxa lagu yiri magaalada ka soo bixina aaga ka soo bixina gooja cada ay lagu wada sugnaan doona dagaalku halkaas ayuu ka dhici doona ciidamada Soomaaliland marka xabada bilaaban anaguna heegan ayaan u jirnaa waxaan rabnaa inaan iska soo xoreyno Lascaanood iyo gabahaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin marka waxa umaleysaa saasaan culadada cusub inuu Muuse Bihi ku dhawaaqay waatii uu sheegay in koonfurta Soomaaliya aysan degi doonin qaraxna uu isaga joogsan doonin ilaa Soomaaliland la fasaxo oo maamul madax banaan ay noqoto aad iyo aad baad u mahadsan tahay gooniyo daawadayaal waxaa jira xaalad dadka siyaasiinta iyo guud ahaanba dadka ku dhaqan magaalada Puntland oo deganada Puntland ay ka deerinayaan oo ah in uu dagaalka qarxo caasimada maamulka Puntland inkastoo garaadada salaadiinta xuqaasha iyo waliba guud ahaanba qoyaanku ay ugu baaqayaan in xal waara lagu dhameeyo maamulka iyo waliba mucaaradada xoogan ee ka hor imaanaysa ninka lagu magacaabo Saciid Cabdullaahi Dane oo haatan hoggaanka u haya guud ahaanba maamulkaasi haddaba waxaa la tilmaamayaa in magaalada ay ku kala sugan yihiin ciidamada is arki karin kuwaasi oo tilmaamayo in ay dadka ay ku ridayaan xabada ay ka argagaxaan si looga qaxo magaalada Garoowe hadaba arintan waxa wax ka weydiinay saaxiibkay goor iyo qabki wax socdaan in fargado magaalada Laas meesha la yiraahdo Garoowe waxa ka jira qax aad u balaaran ciidamada maxaa la yiraahdo BNPF ayaa xal ila wareegay magaalada inteeda badan xarumaha wasaaradda xarunta maxaa la yiraahdo madaxtooyada baarlamaanka wax dhan way la wareegeen marka saakan ciidamada ayaa la soo dulligay oo ninkii mucaarad kala socday Colonel Jimcaale ay ka qayb galay dagaalka magaalada Lascaanood ciidamada oo wataa magaalada soo saakay isla saakay subaxnimadii baarlamaankii waa la furay kalfadhigii arrimaha dastuurka looga hadlayay ayaana bilaawday laakiin de suuq ayaa ka dhacay magaalada gudaheeda oo ciidamada mucaaradka ay ridayo suuq ay magaalada dhan dul marinayaan taasaan dagaal ayaan halkaas ka jirto waxaana laga yaabaa in xabad ay bilaabato maadaama labada dhinac is hor fadhiyaan ciidamada aad u fara badan isku adeegsanayaan marka waxa la leeyahay kalfadhigii baarlamaanka oo furmay arrimaha dastuurka in laga hadlana waa la bilaabay marka Saciidana wuxuu rabaa inuu xoog ku wargeliyo ayadoo markaasi warar kala duwan ay ka soo baxayaan dad fara badan ayaana ka qaxay deegaanadii maxalliga ah ee baarlamaanka manka in xarumaha u dhow iyo ciidaha u dhow dhan deegaanka degan kulligood waa qaxeen maadaama xabad ay ka baqayaan ayagoo magaalada dowladkeed u qaxay marka xaaladaha halis ka jirta Garoowe saasan dagaal ayaa ka jirta Fargodow waxa la isku heystana waa mucaarad iyo muhaafid qaabka wax loo wado loo madawadi karo iyo qaabkana Fargodow oo raba qof codna ku gaarsiiyo meelo fara badan oo waxa jira doorashada qof codka wiil aan laga hirgelin sida gobolka Nugaal oo dhan in maxay la saddex magaalo kamid ah laga hirgelin oo ay Garoowe kamid tahay iyo dan goran iyo meelo kale to marka ciidamo ayaa soo fadhiyo rasaasina way dhacay
إنه حنا اللي هي داندان سأي بلابن معارضك سحبته أي بلابته مركا وحامله إنه جرو إنه حرد عليه سكوجرتو دقال نوكر يعدو نفر قدو أديات بعدو ما هتسنت هاي جوري ودا وديال سيدا على سعوتهم با قبل كهيران وكثير سنة راه ده مامور كهير شبه لعيا وحي سمستين حالاً إيو وليبا إن أي جوني سجت هاجان أنا راه ده مامور كهير شبه لا كدي مركي مامور كهير شبه لا أي دوام كده واقعين إن الحلك قادس كوس سمية قدوميها قبل كهيران علي جيت عثمان هذا بقى وحالة المامية إن قبل كهيران أي لحدين جودة هم بمجال ده قال كعيو إيو وليبا مامور كبطلان إيو وليبا مامور كلوغ مجا عابو كو يعني راه ده كونفور قلبين إيو وليبا قل مدوسي أي وجوجيا وحيابها أوغا إمن جري دنكا يو مغالا دا مقدشو إيو وليبا مامول كا هيرشابيلة أدبا حالة دانا يالا تلماما يا إيو وليبا قودهان با دقالا دا كالسوع دا دالكا سوماليا أدمو دو مت أي سيفر فرايان دولدا دنكالة دالكا سوماليا أدبا بالحالة دي يقودن بيهي قبل كهيران إيو وليبا عالي جاي تعسمان وحان وحكوي ديني صاحب كي قوني قوني وقابكي وحو سعودا ان على جهه عثمان وحو كو دباقي ان مامول مدح بنان او سميستاي اسلام markaana magaalada baladweyne diyaarad ay ka soo deey kirin jidkana wax soo mar kale isan jirin meesha rabaan ka imaadaan wax walba noo xirnay diyaaradi iswaasho oo kibir bilaawdana xabad ayaan ku soo rideen aweer marka in على جهه wax amalaysan isku dhashay inuu yahay shacabka reer ee hiiraan way taageereen xildhibaanada xalay kulan muqdisho ku qabtan way taageereen marka wax amalaysa beesha xawaal in isku dhashay halganki laakiin waxa sheegan shababka lagu la dagaalamay inuu sidii si yahay dad kale waxa sheegan in la dagaalanka shabaab iyo la dagaal kheer shabeel ee uu hoggaamiyo cal guud la weyn isku mid yihiin marka jididkiin waa xirnay wax ganacsi oo kala gudbi karana malahan meel kasta ay noqotana digniin ay u direynaa hedeen ninki rab xoog inuu asagu isku maqooniyo soo waan soo weynanaa hedeen waxba culays malaha anaga diyaar u ah in la dagaalano ninki marka een iswaalwaal haya ama kibir hayana ayaga markaas ku dhaga hadlaya in cal guud la weyn waxa sheegan inay soo dhaweyn doonaan marka dagaal ayaa xaaladu maraysa in cal jeetar jidku u xiray wada hal bawla ah ee ciidamadiisa iyo dadkiisa deegaanka ay ka soo jeedaan ayaa macna ay ku fadhi taas ayaana yeelayso in wadooyinka la isku socdo in la diidayo laakiin waxyaabaha qaar inuu sheegay inuu ogol yahay laakiin inta badan inuu xiray cir iyo dhul gobolka Hiiraan Farogodo marka waxaan dhigi karnaa xaalad halis halkaas ka jirto dagaal ayaan laga baqayaa ayada naftkeeda ee dhanka kale hadaan ku sii suuqdo waxa la tilmaamayaa in ay ismaan dhaafeen gudoomiyaha baarlamaanka ninka lagu magacaabo Sheekh Aadan Madobe iyo Mahad Salaad oo ataliyaha ciidamada Nisa ama hay'adda Nisa marka qaabkii wuxuu socdaa Mahad Salaad ma gudoomiyaha waxa uu madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo waxa iskhilaafay Mahad Salaad haye kalafiisu iskhilaafsiin baa leeyahay kan wuxuu iskhilaafsiin Xasan Sheekh haye marka laba khilaaf oo kala duwan waay waa garta Xasan Sheekh wuxuu isku dhacsiin gudoomiyaha baarlamaanka isku aragtina kama ahin in arinta maxalli raadaha Barawe way ku kala aragtay duwan kalafiisu waa saas kala leeyahay ha marka kan ninka leeyahay Mahad Salaad wuxuu si telefoonka wada xirin lafta gareen hanjabaad ayna hawada isku mariyeen ayagoo markaas kala madalay digil iyo marifle iyo beesha habar gidir markaa waxa sheegay in ciidamadiisa laga saaro Barawe ayuu soo jeediyay lafta gareen ciidamada military oo umada u dhaxeysana in la keeno hadii taas ay suurgalayno wuxuu yiri marka dagaal ay tagaysa markaa Maasalaad wuxuu ugu hanjabay ciidamada ee ahta meesha ku sugan waligood kama soo baxayaan dagaalkana ayaa ku xoreeyay oo shababka ayaga meesha ka saaray in 20 sano ka badan ay meesha joogan ina maanta ciidam soo dul dijiso oo tiraada ciidamadan laga saaro suurgal ma markaa lafta gareen wuxuu ku dooday in meesha Koonfur Galbeed ee ka tirsan tahay Barawe maamulkiisana uu ka arimiyo arintaas marka darteeda aan inay ciidamadu u sii joogi doonaan marka ciidamo far badan oo xoojin ah oo u diray lafta galeen meesha leena Barawe ee nimankan habargudu naftooda ciidamo u soo direen oo marka hore ciidamo military meesha joogay ciidamo qaabbeelad oo abaabulan oo cusub ay u soo direen marka waxa amaleysa ma in saaxad siyaasadda la isku hayo oo la isku hanjabayo in hadda in dagaalada Soomaaliya ka jiraan waa soo bateen gobolka Gado xaaladadu waa kacsan tahay Bariiraale iyo ciidamo ayaa ku sugan oo leeyin buu ala dagaalka galayaan ee meesha leeraado oo ka taagan tahay hadda garowe la saacanad way ka taagan tahay in baladweyn oo arkaysa xaalad dagaal ka taagan hadda Barawe oo arkaysa ayadana dagaal ka taagan marka in arrimaha dhan waxa la leeyahay waxa ka dambeeyo wadamada carabta oo ayagu doonayeen in Soomaali cageed isku taagto isla markaana arintii in wada tashiga qaran ay ka soo saareen qof iyo cod in la joojiyo ay rabaan marka dagaal wajiyo badan leh iyo abaabul ciidan iyo dhaqaale bixin fara badan ay bilaabeen wadamada carabta ay ka mid yihiin Masar iyo Qatar iyo maxalli raadaha Imaaraadka Carabta marka dhaqaalaha ku bixinay waxa weyn Soomaali cageed isku taagin in maxalli raad shidaalna ay sheeg maxalla ku yirgelin oo shidaalka inaan laga soo saarin Soomaali ay diidan yihiin waxyaabo fara badan marka isdoon jiraan dadka kale waad baahsan tahay maxaa ugu dambeeyay gobolka Gado iyo xaaladaha maamulka Jubaland ee ayaduna ay wax soo magacowday qoladana ay ku diideen banabaxya ka dhacay waxa jira Colonel Barriiraal inuu ciidan abaabulayo maxay qiimaha ugu walaalay waxa hadda ka hadlayna kamid tahay ciidamada dagaalku wuu jiraa Bariiraalana bal xawo u yimaado oo ka tagay waxaana ku sugan yahay doolow marka ciidamada Ethiopia ciidamo soo siinayso ciidamo kala bar dheer tababar ugu socda saddex bilood la soo dhaafayna tababarka way dhameystiran rabaan
kuwaas ay ku hawlgal raba dagaalna ku gal raba marka nimanka lagu magacaabo reegado bariira dagaalkiisa iyo ciidanka oo wato waxba ma arkaan meel walba oo fasaxeen laakiin waxay diideen maamulka axmed oo soo magacaabay inay soo gaaraan deegaanada gobolka gado marka labada nac waa kala fogaadeen laakiin bariira la ogol yihiin inuu ciidamadaas uu la wareego oo uu ku hoggaamiyo dagaalka maxalli ah buu ala lagu qabanay buu ala doorasho laga qabto axmedoona laga tashto markaas kadibna maamulka madax banaan oo axmed oo shaqo ku lahayn in buu ala laga qabto haddii hirgel weeyso in maxalli ah nimankan lama gobolka gado meel kale lagu daro ama koonfur galbeed ama si kale in maamulka lagu dhawaaqo sida hiiraan oo kale to ayaa noqonaysa marka waxa amaleysa in ayaga naftooda ay kala tageen qaab ahaan ay isku khilaafsan yihiin beelaha ee degan ee halkaasii ee beesha sidana khilaaf weyn oo ka dhaxay oo qayb kamid axmed oo soo dhaweeyay qayb kamidna ay diidantahay marka waxaan dhigi karnaa arinta la saacanadu ku jirto kale waa waaga la isku khilaaf jiray oo labada nac kale raaci jiray haddana sidoo kale to way laakiin wax isku toosan oo boqolkiiba boqol ah kama jiraan gobolka gado fargodow aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal xubinteenna faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa inta aan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid la mid ah waxaan kaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.